سي إدلانا يا أو جب جب سي مريا حلقة حكومة دا أما دولة دا سوماليا إيمينكا جرتا سيدو كلا وحا سو كردية تلوينكا لسينا يو دولة دا سوماليا إيو هيدها كتاقيرا قرشها أما هنانكا لغو دونا يو إن لغو سوحلو حلبانا دا سو سعودا أو قندق ونقن دونا دولة دا سوماليا يالان دون تو مركا لغارو لماتكا سندكا نينكو قدا جرنو لبكون لحية طبان هيادة Act for Somalia أو كاميدا هيادها سوماليات سلماركانا kawar bixiya arimahan oo kale ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay qaabka ugu haboon ee ay tahay in loo soo xulo xilibanada soo socda warbixintan ayaa waxa ay ku biiraysaa warbixino fara badan oo hay'ado kale ama machadyo sameeya daraasadka siyaasadda ay horey u sameeyeen balse warbixintan ayaa kaga duwan iyada oo hoos u daadagtay isla markaana qaab farsamo oo ka ballaaran qaabkii hore oo ay odayaasha dhaqanku ay soo xulayeen xildhibaanada soo bandhigtay warbixintan soo socota Aways Xasan Maxamed waxa uu ku soo koobayaa ujeeddada warbixintan la soo saaray iyo talooyinka ku guda jira ugu isticmaalka badan siyaasadda Soomaaliya oo ay ku hadlaan hoggaamiyaasha dalka waxa ay tahay tirada ah 2016 oo weliba mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka mar uu ka hadlay ku tilmaamay in 2016 uu yahay urur ku soo biiray siyaasadda Soomaaliya kadib markii uu la yaabay hadalhayntiisa taas ayaana waxaa la tilmaamaa in sabab ay u tahay ballamaha faraha badan ee lagu xiray sanadkan 2016 oo ay ka mid tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo doorashadaasi waxaa aad loogu lafaguray musalsalkii siyaasadeed higsiga 2016 oo marxalado kala duwan isagu soo qaatay shirkaasi waxa uu bannaanka soo dhigay kala aragti duwanaanshihii ugu horreeyey oo ka soo dhex muuqda maamulka goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ugu weynaa ee laga dhowrayo shirarkaasi ayaa ahayd in isku aragti laga noqdo doorashada 2016 dhowr jeer oo lagu kala boodayna waxa ay danta qasabtay in marxalada ka mid ah musalsalkaasi natiijo la'aan uu ku soo dhammaado meesha caalamka ugu xanto inaysan ka gacan bannaanayn siyaasadda amaba go'aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya ayaa iyana doorkeeda qaadatay ugu dambeyntiina waxaa la isla qaatay nidaamka qabiilka iyo deegaanka in la isku dhafo sidaasina looga gudbo marxaladda iyo caqabadaha xilligan taagan go'aanadaasi hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah ayaa ka aragti dhiibtay oo weliba daraasaad ka sameeyey waxaana ka mid ah hay'adda maxalliga ee Active for Somalia la yiraahdo oo ka shaqeysa nabadda cadaaladda iyo dimuqraadiyadda warbixin ay soo saartay sabtidii waxa ay sheegtay in doorashada 2016 ay tahay mid kala guur ah loona baahan yahay in wufuudda iyo xitaa dadka la dooranayo ay ku yimaadaan si cadaalad ah dimuqraadiyadda waa cadaalad iyo sinaan in wax lagu qeybiyo haddii intaa la helo waxay dadka si fudud ku iloobi doonaan dhibaatadii dagaalada waxay sidoo kale kor u qaadaysaa nabadda iyo horumarka hay'adda Active Somalia waxay leedahay waxaa jira dhowr arrin u baahan in wax laga qabto inta aan la gaarin doorashada waxay sidoo kale hay'adda ku baaqaysaa in qaabkii 4.5 ee lagu heshiiyey bishii January ay ku dhacaan waqtigii loo qabtay hay'adda waxay sheegtay in dowlad goboleedka Puntland ay ka biyadisan tahay nidaamka 4.5 iyadoo ku adkeysanaysa qaabka doorasho deegaan January waxaa la isku afgartay in aqalka hoose lagu soo dhiso 4.5 halka aqalka sarana uu ka koobnaan doono 4.5 xubnood oo doorasho ku yimaada hay'adda Active Somalia waxay ku talinaysaa in xildhibaanka ay doortaan tiro aad u badan si doorashada ay cod ugu lahaadaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed kooxdana Active Somalia waxay sidoo kale qabaan in odayaasha ay soo xulaan ilaa 30 qofood oo xildhibaanka soo doorata iyagana dibadda ay ka istaagaan dhanka haweenka Active Somalia waxay ku doodaysaa in loo baahan yahay in beel walba ay haweenka siiso 300 ee aan baarlamaanka oo dhan laga siinin 300 sida horey la isugu afgartay waxaa kale kooxdan ay ku taliyeen in maxkamadda sare ay sameyso koox shaqadeedu ay tahay xalinta muranka ka dhasha doorashada ugu dambeyntii hay'addan Active Somalia waxay sidoo kale ku boorinaysaa in dalka laga hirgeliyo wacyigelin bulsho inta aan la gaarin doorashada
وما سي هي اوايس او وربحنتا سي انو سو كوباي استوديوها يونيفرسال اي مغارده مقدشو اي منكا وحا سيتو سه اوغو سوغان محمد احمد عنطوبو او اه اغاسيمها هيادا اكت فور سوماليا كوسو دوو برامج كا دبا غلكا وركا اوغو هورين عنطوبو وحا جيرتا ان سياسيين سوماليدا اي فريستان اسلام ماركانا اي نوع دورشو اسكو راعين او افر دبي عشان ان وخ لوغو سو خولو لا اسكو راعي daraasadan iyo warbixintan iyo talooyinka aad soo bandhigteen maxay ku darayaan wixii miiska saarna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cali nuur waan ku mahadcelinayaa cismadan wax isumtay programkan warbixinta aan soo saarnay sidaan la socono dowladda federaalka soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo stakeholderskii loogu talagalay ama haddaan raamadashii waxaa go'aan lagu gaaray in la qaato nidaam doorasho oo aqalka hoose lagu soo xulo afar dhibic shan halka aqalka sare uu noqon doono qaab deegaan inkastoo ay Puntland weli ka biidiidsan tahay qaabka 4.5-ka laakiin weli waxaan caddeyn implementation plan ama sidii qaabkii loo implementeyn garan lahaa go'aamadaas la qaatay oo weli looga fadhiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan filayo inay hadda ku hoolan yihiin marka annaga hay'ad ahaan waxaan soo jeedinay talooyin aan xaq u leenahay waxaan ka tirsanahay hay'adaha Soomaaliyeed ee talada kula dalka waxaan soo jeedinay qaabkii ugu wanaagsan nidaamka 4.5-ka iyo aqalka sare iyo qaabkii wax loo soo xuli lahaa badanaa annaga waxaan ahayn dadka aad u diidan in 4.5 uu dib noogu soo noqdo mar labaad hase yeeshee waxaa la yiraahdaa ku qabatay qadarin la waa la qaataa nooma cadda hadda qaab looga bixi karo nidaamka 4.5-ka ah waxaa noo soo marka waxyaabaha aan ku talinaynaa waxaa ka mid ah bal in la ballaariyo sidii 2012-kii si ka duwan oo marka xildhibaanka uu noqdo xildhibaan mandate ka haysta dad tiro badan dadka ugu badan ee macquul inay soo doortaan oday dhaqameedkii inuu rolkooda keliya uu ku ekaado inay soo xulaan dadka soo dooran doona xildhibaanka aysan noqon dadka ayaga leh go'aanka ugu dambeeya xildhibaanka waxaan ku talinay in dadka ay bataan soddon qof ayaan ku talinaynaa ka badan waa fiicnaan lahayd laakiin logistikada iyo timeka haray iyo waqtiga daraadeed waxaa macquul dhalo noqotay in soddon qof oo xildhibaan walba ay soo xulaan soddonkaas qof ay iska dhex arkaan bulshada qaybaheeda kala duwan jufadaas xildhibaanka iska leh haddii noqon lahayd haweenka in qaybtooda ay lahaadaan dhalinyarada aqoonyahanka ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada kadibna waxyaabaha aan soo jeedin oo ku talinayna waxaa ka mid ah dadkaas waxaa loo yaqaanaa electoral college meesha la isugu keenay dooran doona xildhibaanka dadkaas iyo dadka murashixiinta ee doonaya inay xildhibaano u noqdaan beeshaas xildhibaanka iska leh iyo weliba odayaasha dhaqameedka inta meel la isugu keeno in la dhaariyo oo macnaha weliba dad culimo Soomaaliyeed oo magac kule bulshada dhexdeeda inta meel isugu keenaan ay dhaariyaan si iska dabamarin iyo cadaalad darro aan halkaas aysan uga dhicin badanaa waxaa dhacda xildhibaanka in markuu yimaado baarlamaan keliya la dhaariyo oo la yiraahdo macnaha la dhaariyo taas ma garanayna qaabku ku yimid meeshuu soo maray halka uu soo maray waxaan ku talinaynaa marka electoral college-ka iyo dhaqameedka iyo murashixinta intaba in la dhaariyo kadib si lillaahi markaas wax ku jira danta bulshada iyo wadankaba inuu ugu shaqeeyo xildhibaanka waxa ugu badan oo warbixintiina ku cusub inaad tiro soo qaadateen xildhibaan walba in saddex qof soddon qof oo jufadiisa ah ay soo doortaan halkii hal oday dhaqameed uu soo qori lahaa magaca qofka xildhibaanka u noqonaya soddon qof oo 275 marka lagu dhufto tiro fara badan waay suurtagal ma tahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba in xilligan ay suuragal tahay oo ay ka gadmayso dowladda iyo cidda gacanta ku haysa hawsha waxyaabaha caqabadaha hortaagan reportka ayay ka mid tahay challengeska ka midka security-ga ama nabadgelyada in intaas qof meel la isugu keenay adag tahay inkastoo intaas 275 xildhibaan markii lagu dhufto soddon aan kulligood meel la isugu keeni doonin goobo waxaa jiri doona la isugu yimaado for example xildhibaanada soddon xildhibaan markii la yiri jufo waxaa laga yaabaa beel hebel inay saddex xildhibaan ay leedahay waa 90 xildhibaan beel hebel kaloo daris la ah haddaan idhaahdo kale maamul goboleedka baydhabo kale inta xildhibaan u abtirsatay inay baydhabo isugu yimaadaan halkaana lagu doorto lambarkii 80,000 ahaa dhammaan wadanka dhan uu ka yar yahay haddana waa macquul laakiin haddii la yiraahdo 100 ama ka badan haddii noqoto laga yaabaa caqabada inay badiyin laakiin waa ku buunjinaa reportka inay caqabado jiraan laakiin waa sida ugu habboon ugu macnaha ugu dhow aan isleenahay waxay noqon kartaa inay qof walba iska dhex arko oo ay bulshada markaasi haddaan la gaarin
قف يعطكيس هم يجيها مركو حنا نقول نبل إن أن أرنتنا كتلة نواز قوان دادا هوينكا صدن بغولكيبا مركي لابكون لابية طبانا والسوقا دي تيرادين سيدي دي أميسان يلين وربحنتا ميلاد كحستان وعاد كشاكتين سيدا لوحاقي جنكرا سيدا لوحاقي جنكرا إن هوينكو صدن بغولكيبا هلان يدا وضياشي لغان كان لأوغي هاي هيركا يكجوغان دومركا يئن حلال السيو horta marka hore waxaan aan ku talineynaa in 2012 waxa la leeyahay dumarka la siiyo 130 waxaan rajaynaynaa sidoo kale haddana waxa la leeyahay dumarka waxa la leeyahay 130 waxaan rajaynaynaa marka inay san noqon afgabaadsi kaliya ay noqoto macnaha xaqiiq in dumarka 130 la siiyo taasina waxa ku dhici karta in beel kasta marka horeba 130 la yiraahdo xilibanadeena keenay waxa dhacday beelaha qaar way ka soo baxeen 2012 iyo 130 iyo wax u dhaw waa keenan laakiin beelaha qaarna ma is keenin marka si beelaha dhan si siman ay 130 u keenan waa inaan noqotaa waajib ku ah 130 inay keenan sidoo kale anagu taa raacineyna qofka xilibaanka noqonaya dumar ha ahaado ama rag ha ahaado inaan lagu dooran inuu yahay qof dumar oo kaliya qofkaas dumarka waa inuu noqotaa qof quality iyo astaanti iyo dabeecadihii iyo akhlaaqdii loogu talagalay inay noqoto xilibaan qaran ay ka soo baxda kadibna ay markaas u tartamtaa jagadaas xilibaannimada waa maasantahay waa kugu soo